السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني وشبكة دورك إجراتي في قطب بدأ حلقان داون دونتان وحاكم دا سومالي لانو وحكا بدل إسه شيسكي بدا إسلامر كان يرين إسبا حد دولكا إسين إسو إتوبيا إيا مدحوين مصبيحي ووجي قبا حكلا كل مي مدحوين ياشي خرئي سومري سومالي لان حلبا ندا كجرا لبدا قلي بارلمان كدولد لغانا سو دورتو بنت لان او كوك عان سيري عطسي كغا يميد سعيدني او وياري إنا يمادان مغالدا قروي سي او غلا هالو عرمها وحكا بدل كدستور ككو ميلغار كاهي سوماليا حلبا ندا بنت لان اي عرين تاسي كغا خور يمادان مدحوينيه خوري سوماليا محمد عبدالله فرماجو وباكي سعدالو كتغي لها دولكا اساسي قاتمو كدي مركي ايسو وچهدي حالات عبسية لغانا ورهلي ان سومالي لان اي ابابو العيدان كوادو اغا غاركة ديگانا دو دون يي ان او بوغدو فرماجو مدحوين حسن شيق محمودو اوغادي ان اي سندا عدا هين سراكيشهو غامين اي سندقال كاكردن كاخواريتا إساقو مركالي ديبو قولابانا يفوري ماها داقال كيل قولها ردما يو كوح داسي قولها وسيرد إمامو الكهير شبه لأو ياشي قولان داق داقا حيلي أي قاسان تهي حالة دا مقالة دا بلدوين إسلا مركانا وديدي إنو واقبالو حيلكا قادستي لوسو جيديي قدوميها قبل كهيرانا قدو بدا يوحي كلاي سوكر نبوان دين سو قد بندوناها ديال لها اوود دلي هرا لكا نقطي ديار قروبا ساحي بيال ايسكو سو اللابا شاها بون مركلا دا وديال هالكني واقرا تي في حسوسنا وها ديال توقتيد حلقة سلا دا سوق دا واجب كالي كساران ديبنا وقصو اللابو دا وشادا موقال كان اوغي يسي اسمه ما مدونيسا برشادا قرآن كا كريم كا اوغارا دومر كي عرورتا واي ديگيان معلمين دومرا او قبرات سراله وحانا لغو بريا هنگادا اي حفدسين تا قرآن كا كريم كا قاب تجويدا ايو سيدو كالي دعوين كا هادا بداوة ديال اسقرس تواي سعوتا وحانا كلا حريرتا تليفانا دا شاشادا كاگا موغدا اما واع واتساب كا اي موغا aan ku bilaabay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi waxay si cad uga diideen inay kala shaqeeyaan sidii reer awdo loogu qancin lahaa heshiiskii badda ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen xuraantii sanadkani kaasoo wali xiisadiisu ay tahay mid taagan إلا ورادي لغو كالسون يهي أيا نو حقيقيي إن مدحوين ياشا سيخوري أي سعاد وغو شاگين مدحوين بيحي إن هشيس كاسي وكالابتو إيا قونا أي سعاد كغسو هور جيدان إن إتو بيال دجي حيباها قبل كاودل حتى هديا يقونسي سينا يسو سومالي لان إيا قو كو سببي يي إن أي هدو أدكان دونتو سيدي إتو بيالوغا كعين لها الدول كاسي لغا كريي حقوه وحي تباحيان إن قوان كاسي مدحوين ياشي أخوري كاقاتين هشيس كاو بيحي سيوينوغا عروضي سودو كالانا أي تلابادني دوارچابا كو تهي قرشيهي ووتي إي فلينتا هشيس كاسي شرع درداها سيدو كلا مدحوين ياشي خوري سومري سومالي لان ايا اسو چيدي بيحي ان آن ولي جيد لأركين مدحوين دول با حدي سوين تا لأك تهي سي دل كلي مركا لبربر دقو صلدق يدا عالم كا اي دوني دو اي اسك كريستو حقوه وحي كلو انتا كودر ايان ان سيگاره مدحوين داهر ريالكا هن وكا دي دي موسى بيحين ورع مغالة بورما ee xarunta gobolka awdal oo ka soo jeedo waxana la filayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin uu dib ugu laabto dalka Faransiiska oo uu haatan degan yahay Muuse Biixi ayaa doonayay in labadaasi madaxweyne ee hore ay la tagaan magaalada Borame ee xarunta gobolka awdal
si bulshada iyo aqoonyahanka gobolka si loogu qanciyo heshiiskii ay la gashay Somaliland iyo Ethiopia horantii sanadkan ka soo dhigayay in deegan xeebadeeda gobolkaasi awdal la siiyo cadawga Ethiopia si ay kaga dhigtaan saldhig ciidan iyo dakad ay mustaqbalka wax kala soo dagaan madaxweynayaashaasi hore ayaana si cad ugu gacan sayray dalabka Muuse Biixi waxaana ay hadalka ugu soo madaxweynayaashaasi hore ayaana ku gacan sayray soo jeedinta Biixi iyagoo hadalka ugu soo koobay inuu ka laabto heshiiskaasi baadilka aha ee uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Koodi bisha koobaad ee sanadkani Danka kale Soomaaliland ayaa qorsheynaysa durba ka dib soo jeedintaasi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliland in ay yareyso badka dhulka la siiyay Itoobiya oo ah 20 kilometir oo isku wareega taasoo xuquuq u tibaaxayaan in Biixi guddigii heshiiskaasi uu xil saaray uu soo jeediyay in arrintaasi ay ka fakaraan go'aankana ay isaga dib ugu soo celiyaan Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu madaxa u ruuxay markii ay u sheegeen daahir riyala kaahin iyo siilaanyo in aanay dunida weligeed ka dhicin waddan ka kireeya baaxadda dhul inta le'eg dal kale taasina uu dareen dhaba ka qaaday Muuse Biixi oo hadda doonaya inuu wax ka bedelo heshiiska sidoo kale xogaha iyo hadalhaynta soo baxaysa ayaa iftiiminaysa in guddigii heshiiskani fulintiisa loo saaray ay isla garteen in la beddelo dhulka laga siiyay Itoobiya badda taasoo suuragal ahayn maadaama uu dadkii deegaanku ay subaynayaan diyaarna u yihiin dagaal ay la galaan Itoobiya haddii ay soo gasho dhulkooda si weyn ayaa isha loogu hayaa go'aanka Soomaaliland ka soo saarto heshiiskaas oo si weyn Soomaaliland dadkeedu uga soo horjeedaan xilligani madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku guuldareystay qorshe uu ku doonayay in xildhibaanada laga soo doorto maamulkaas ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dawladda uu geeyo magaalada Garoowe si uu ugu qanciyo dhammaantoodba inay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo haatan ay karkarinayaan guddoonka golaha shacabka iyo fila Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa haatan ah madaxweynaha maamul goboleed ee kaliya ee ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka maadaama aanu qayb ka ahayn heshiiskii 2023 ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaranka kaasoo wax badan looga beddelayay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya madaxda kale ee maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ayaana haatan la dhacsan qaabka ay wax u socdaan iyo hannaanka wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka kadib markii ay soo yara bateen xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka dhowaana magaalada Muqdisho ay shir jiraayid ku qabteen in ka badan 70 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale u yeeray xildhibaanada laga soo doorto Puntland ee ku jira labada aqal si uu ku qanciyo in ay cod buuxa kaga hor yimaadaan dhammaantoodba qorshaha wax ka beddelka dastuurka maadaama uu Puntland ay banaanka ka joogto wax tala ahna aan laga siinin Saciidani ayaa ka dalbaday inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Garoowe xildhibaanada matalaya maamulka Puntland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda hase ahaatee waxa uu si cad ugu guuldareystay arrintaasi kadib markii ay ku gacan sayreen inta badan mudanayaasha reer Puntland ee ku jira labada aqal ee dowladda xildhibaano fara ku tirsa ayaa la soo wariyay inay aqbaleen dalabka uga yimid hoggaamiyaha maamulka Puntland oo kuraasta ay haystaan u soo xoogay sanadkii 2022 mudanayaasha ayaa ka cudurdaartay safarka magaalada Garoowe waxaana ay u sheegeen in haatan ay magaalada Muqdisho ka socdaan shaqooyin adag
او اي قبان ايان بارلمانكو سيدا دراد ديدنا آن اي وقت او هينين سودال اي كوتاقان غروي دابعان حلباندو وحاي كدرق سنايين او جيدد او غير ايو مدحوينها بنتلان او اه اي كهور يمادان هنان کا وحکا بدل کا دستور کا ای ای دبادا کر ری حیسو مدح توی دا قران کا. سعیدن یا یا انتا که دیب کو امرای اینان ای ایمانین مگالا دا گروی حلبانا دا فراکو ترس کا ای اچی بای عطسی گیسا. ما دام تاسی ای فدی حد ای وچی گبا حکو نقون ایسو. این ای دیدین هدل کیسا حلبانا دی وکراس توسو بوبای اسلامر کان ای کسو دح بحین افر تاسی قفو کلیا. وحانا وقت کا تلفون کا کلا دردار میو کلی سعید دنی حلبانا دا سی کسوگان مگالا دا مقدشو ای او شاگی این ای دیار او یهین سعدال که مگالا دا گروه اساگو که دل بدای این ای که هر تگان حنان که وحک بدل که دستور که حلبانا دا ریر بنت لان ای کو گعان سیری دنی وحالا شاگی این ای لحر تین مدح توی دا سومالی مدوین کی او گودن بیی یادو فیل سومالی ای حوگ ساری سی مددی ای کچر تی هاوش وحک بدل که دستور که این ای سو چی دا تو حلبانا دا بنت لان ما دام مدحوینو دو سن قیب که هین حنان که وحانا مدح توی دو ایو بلان قاد دی حلبانا دا سی قار کو دا این لگا دیگی دونو ویسی را که ترسن حکومت دا حالکا قار کلان ای قاتین رولال یلا عاقوه سیدا حقوه ای شیگ ایان. مدبلو ینا وحا مقان وسارده هاریمه دیبد ایو امنگا دولد دا سومالیا. کواسو مگا عابستو دا لگو حیرای مرکا لسو گبنگبا ایو هنان کا وحکا بدل کا دستور کا. ما داما مدانایاشا لو بلان قادین لسین ایو حلال کا سی شروع لوگا دیگای این ای کشاقیان مرکا خوری دمائستیر کا دستور کا. حلبانا بدان او ریر بنتلانا ایا مدولی با سی گارا ها دکتا ایساگا لوگو شاگای این لسین ایو حل کا ریر بنتلان ای کولی یهین حکومت دا هنان کا 4.5 کا. کاسو دون یینو کاسو دح موقو کاسو دلالو بلان تا میل مریان دستور سی او هلو مدولی با حل کا سی لو بلان قادی. طلابادن وحی کسو بیگ میسا ایدو مگالا دا گروی ها تن لگو سو گبنگ بایی شروع دحیی. مدحوین یا شیخ ری دل کا شیخ شریف. یا فرماچو او وحلی مدحوین ها مامول که بنتلان سعید عبدالله دنی. کاسو لوگا ها لیی ارمه وحک بدل که دستور که. او ایدن عیدا سی کمی ریسی هین ارکتی دا لوگا سو هر چی دو. مدحوینه خوره دولد دا سومالی یا محمد عبدالله فرماچو یا باچی سعدالو کتگی لحاد دیگن دا اساسی قاتمو کدی مرکی ایلسو درستی سید لشیگی حالا دا عبسی او لحریر تا این سومالی لان ای عرقل دیسو سعدال کاسی مرکی او فرماچو تگی مگال دا گروه عاصمت دا بنتلان اینو حلکنی کبا هنی حکتا سعدال کاسو قرشین یی اینو کت تگو مگالا دا لاسعانو دی حرون تگو بل کسول که دیبا دلب ای اوسو چی دیین مسولین تا یه وحگرد کمامل ککو میلگار که اه ای اساسی قاتمو مدحوینی که غره ای دل که فرماچو او دیبو گسو لابتی مگالا دا گروه یا شاعا که قادی اینو باچی یی سعدال کاسو قرشیسنا اینو کت تگو اساسی قاتمو بلسه وحاو کش گای سبب تا باچه سی سفر کیسا مگاله دا لاس آنود این لگو گوده چرو بش براکیسان رمضان که یه وقت کلیلاه او آن ایداد کو اسکوسو بحی کرین سیدو هدل کود گای فرماچو ایا سفر کیسا لاس آنود کلاها لیه گامیه کمیلگار که اساسی قاتمو عبدالقادر فردیه وای کو کلمین مگاله دا گروه مدحوینی که خوره او که هلی بوغ شدی سا سی موقال و سور دیگه بوگی سا فیسبوگا وحاو شاگین مرکا خوره او کسو لابان ایو مگاله دا مقدشو بلسه او قرشین ایو این او مرکاله تاگه مگاله دا گروه که دیبنه او کگه سی گودبا مگاله دا لاسعانو دی حرون تا گوبل کسول وحاو که یره هدل که سانیگه یه هگامی عبدالقادر فردیه وحان که ودا هدلنی و آنسکو شیگنی این ای قرحون تهی. این آن دیبو سو نقدو مرکا
kulan kaw halkani kadda ayyo aan wakti fi anna kuwi maado khatumo ayyu jiri madaxweynihi hore dalka farmaacho. Sido kala waxa u arrababay magaluyen kaw boqanto no haddi ala jira do marka kale ew dibu gullabtu garawe. Isago kushe gayin qorshihi suu yahay si u la kulmo dadka deegaanka ee SSC qaatumo. Waxaan ka bilaabayaa magaalada Laascaanood buuxo le Gumeys iyo Arooley iyo wixii kale ee deegaanka ah ee aynu suura gasho inaynu tagno ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu inta raaciyay waxaan rajaynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqdo Puntland kadibna aan socdaalkayga ku bixiyo SSC qaatumo. Warar madax bannaan oo warbaahintu ay ka heshay magaalada Garoowe ayaa xaqiijinaya in socdaalka madaxweyne hore Farmaajo uu ku tagi lahaa qaatumo loo baajiyay. Cabsi la soo daristay kadib markii laga war helay in qaar ka mid ah deegaanada uu qorsheynayay inuu booqdo ay abaabul ciidan ka waddo meelo u muuqda Somaliland, taasoo iyada qudheedu ka war heshay safarka uu ku tagayo Farmaajo deegaanada SSC qaatumo. Sida daraaddeed madaxweyne Farmaajo ayaa xaaladaasi amni darteed waxa uu dib u dhigay socdaalkiisi uu ku tagi lahaa dhulka SSC qaatumo kadib dalabkaasi kaga yimid qaar ka mid a waxgaradka iyo hoggaanka sare ee maamulka kumeelgaarka ah ee SSC. Maamulka kumeelgaarka ah ee SSC ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood iyo inta badanba gobolka Suul. Kadib markii ay ka soo raacdeeyeen magaalada Laascaanood ciidanka militariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto ee sanadii 2023 ka gadaal muddo 8 bilood ah way halkaasii ku dagaalamayeen ciidamada deegaanka ee qaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan yahay furimaha dagaalka ee lagula hardamayo khawaarijta si loo dardar geliyo hawlgallada ka dhanka ah kooxdaas oo gaabis uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay in aanay daacad ahayn oo hagari ay ku jirto saraakiisha hurboodaysa hawlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee ka socdaha gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogaha soo gaaray warbaahinta waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday inaanay daacad ahayn saraakiisha gacanta loo geliyay hawlgalladaasi qaar ka mid ah, isagoo hadda qorshihiisu yahay inuu si degdeg ah u beddelo xubnahaasi oo qaarkood la sheegay inay xiriir la yeesheen kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa hawlgallada ee lagu haleeyay ayaa la tilmaamay in ay lacaga ka qaateen kooxaha khawaarijta, sidaa daraaddeedna ay ciidanka ka soo saareen magaalooyin uu dhiig badan ku daatay sidii looga furan lahaa argagixisada oo haysatay sannado badan. Soomaaliya guud ahaan gobollada Koonfurta iyo bartamaha waxaa laga dareemay bilihii ugu dambeeyay hoos u dhac weyn oo ku yimid hawlgalladii dardarta ku socday ee ka dhanka ahaa argagixisada, taasoo keentay in mar kale ay dib u soo noolaato kooxdu, weerarana ay ka fuliso magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Koonfurta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la sheegay hadda waxa uu ku wajahan yahay qaar ka mid a furimaha dagaalka ee lagula hardamayo khawaarijta si uu u dhiiri geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo la dagaalamaya khawaarijta. Waxaana sidoo kale uu isbeddel ku sameynayaa madaxweynuhu saraakiisha si la ogaaday in ay kala dhantaalayaan hawlgallada kadib markii ay xiriir la yeesheen khawaarijta. Aanu siqa wararka kale ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guule Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ugu horreyn waxaa xilalka loo dhaariyey wasiirada wasaaradda qorsheynta caafimaadka iyo badroolka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan xilalkaasi loo magacaabay.
شركة قلها وسيرد إهير شبيلا يا ديرد لغو ساري وديار قروغا شركة سان الله أه إه قلها وسيرد مامولكا إهير شبيلا سودو كلا شركة ني وحيابها لغها اللي وحاكا ميدا حالة دكا عساني مغالة بلدوين يغو دها بغوبل كهيران كديب مركي وقدوميه غوبل كاسي حلقة لغا قادي ديدي إنو اوهو غان سمو حلقة قادستا تاسو حالات جهوري راكا بورتاي مغالة بلدوين اي حدون تا غوبل كهيران وسيركا رمها قدها يدولدها خوصي اي هرشبالا يا سودو كلا شركة لغا دغيستي واربحين كوادن دقمو ينكا حيغي لغا هرقلين اي دورشو ينكا غلا ياشا ديغانكا مدحتو يدا هرشبالا يا غلاها وسيرادا لوودا اكتي هنانكا لووة جها يوشير سانادهدكا غلاها وسيرادا كاسو لغو غرفين دونا مددي سانادكا هايد الشاقادي لغابتي وراركي وقود دنبايا سومالي دوانا غاين تانا بدقلي